وزير كحيين كوزير الدور فافين تلقن كي دلحيس كحكومة دفتر على الكسومال يا عبد الرحمن يوسف جو عمر العدالة وليو حلبان بان صاب بنور شورية أو لبضو بدجهن كسوتشي ده دجمة بحضو أيام أنت سو جاري يجو هل كان كلو كل ماي سراكيش كتر سن عيد ما ده حيو قدلك أو جامين يا أباب والكي دجال ككدن كا ميليشيات كارجع سد على الشباب أو دور كي تدبادل الصورة في السحولي كجسعودي دجهن ده هو اسمه ده دجمة بحضو قبل كل الجدود madaxdan ayaana kulmo googooni la qaatay maamulka degmada baxdo iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidamada xooga iyagoo ka xogreystay xaaladda u dambeeyay iyo sidoo kale dhaqaaqyada la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada saraakiisha ka tirsan ciidamada xooga ayaana la wadaagay masuuliyiintan baahiyada xilligan jira iyo sidoo kale dadaalada ugu dambeeyay ee sameeyeen dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay iyagoo dhanka kale masuuliyiintan ay ballan qaadeen in markasta ay garab taagan yihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga si hal meel loogu soo wada jeesto dagaalka milishaadka argagixisada al-shabaab magaalada baxdo ayaana halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda oo iyagu dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay safar kala duwan ku tagay deegaanada hoysmaa degmada baxdo oo ka socda abaabulka dagaalka argagixisada iyagoo inta badan deegaanada hoysmaa baxdo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka is abaabulay kuwaas oo xilligan diyaar u ah dagaalka ka dhanka ah argagixisada wasiir cabdiraxmaan yuusuf cumar al-cadaala iyo sidoo kale xildhibaan saabir shuuriye ayaana sheegay inay ku sugnaan doonaan maalmaha soo aadan degmada baxdo iyagoo halka ka sii wadi doona kulamada iyo sidoo kale wadatashiyada ay la leeyihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalladan degmada baxdo ayaa ah halka xilligan taliska u ah ciidamada dhowaan deegaanada iska abaabulay ee xilligan diyaar ku ah inay ka qayb qaataan dagaalka lagu ciirutirayo kooxaha milishaadka argagixisada al-shabaab hanaad maxamed karaame warbaahinta qaranka degmada baxdo